salaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu muuqaalkani waa digniin waxaanu kaaga digayaa isticmaalka tufaaxa xilli aad ku jirto toddobadan marxaladood toddobadan marxaladood haddii aada ku jirto iska ilaali isticmaalka tufaaxa tufaaxu wuxuu ka mid yahay qudaarta ugu faa'iidada badan waxaanuu ka mid yahay kudaarta ay dhakhaatiirku recommendationka ugu waaweyn ay ku bixiyaan waxaanu ka mid yahay kudaarta qof kasta haddii uu heli karo ay fiicnaan lahayd gurigiisa inuu yaallo waxaanu ka mid yahay kudaarta qofka ka fogaysa inuu dhakhtar tago inuu cusbitaal jiifsado iyo inuu xanuunsado intaba qudaarta qofka ka fogaysa ee haddii uu isticmaalo qofkuu ka badbaadi karo cusbitaal iyo dhakhtar iyo dawo ayuu ka mid yahay haddana isagoo faa'iidada noocaasa leh oo sidaa u fiican ayaa toddoba marxaladood haddii aad ku jirto waad ka fogaanaysaa ta koobaad waa insuliin defisence haddii ay kugu yar tahay insuliintu haddii ay kugu yar tahay insuliintu waxaa jidhkaaga ku badanaya sonkorta dhiiggaagana waxaa raacaya sonkorta xanuun baa kugu dhacaya la ydhaahdo hayber klasimia ayaa kugu dhacaya haddii aad isticmaasho tufaaxa khatartiisa ayaa sii badanaysa xanuunkaas gulyaal buu kaa dhigayaa ha isticmaalin marxaladda labaad waa haddii aad tahay diabatic xanuunka sankarowga ama macaanka haddii aad leedahayna tufaaxa ha isticmaalin marxaladda saddexaad xanuunka ha isticmaalin haddii aad leedahay gaaska caloosha ku dhaca marxaladda afraad ha isticmaalin xanuunka haddii aad leedahay gaaska ku dhaca midhicirada ha isticmaalin marxaladda shanaad haddii aad leedahay gaaska ku dhaca cunaha marxaladda lixaad ha isticmaalin haddii aad leedahay gaaska ku dhaca laabta sababtu waa maxay tufaaxu waxa uu leeyahay aisidatig aad u culus mar kasta oo gaas ad develob garayso ama uu kugu dhaco xanuun gaas khatarta tufaaxu w kuuwu kugu sii badinayaa gaas ku sii badinayaa weliba haddaad habeenkii ku seexato khatar baad ku galaysaa ta ugu dambaysa waa haddii miisaankaaguu aad iyo aada u yar yahay oo aad tahay weydkii miisaanka uu aad u dhacsan yahay sababtoo ah tufaaxu qofka waa uu dhilaa oo whitelos baa loo isticmaalaa in miisaanka lagu dejiyo marka miisaankaagu hadduu marka horeba yaryay oo aada dhuuban tahay oo aada bilaacayl tahay tufaaxa isticmaaliya toddobadaa marxaladood haddii aada ku jirto oo tufaaxa aada isticmaasho dhibaatada ayaa kugu sii badanaysa khatarta ayaa kugu sii badanaysa إن تاس أي أن كل صورنا يفضل المقال هذا حكفة يدي بالشدة كلاسيكارسي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.